gobolka Minnesota oo ah gobol ay ku nool yihiin Soomaalida ugu badan Mareykanka ayaa waxaa laga dareemayaa diyaar garowga xuska maalmaha xoriyada ee Soomaaliya waxaana loogu magac daray Somali Week waxaana la qabtaa sanad kaste ciyaaro lagu maamuuso maalmahaas gaarka ah waxaa sidoo kale la dhigaa xaflado waaweyn oo ay ka soo qayb galaan bulshada qaybaheeda kala duwan ciyaarahani ayaa waxaa ka soo qayb galay fanaaniinta ay kamid yihiin Nimcaan Hilaac Dalmaryare iyo Hodan Cabdiraxmaan halkaas ayaa waxa ay ku soo bandhigeen heeso wadani ah oo ay kaga qayb qaadanayaan maalmaha xoriyada ee Soomaaliya sidoo kale waxa munaasabadani furitaankeeda ciyaaraha ka soo qayb galay ciyaartooy magac ku leh dalkeena Soomaaliya haddii aan nahay jaaliyada sportiga gobolkan Minnesota inaan maanta ka soo qayb galno barnaamijkan furitaanka quruxda badan oo lagu maamuusayo munaasabadihii qarnimada Soomaaliyeed runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galno barnaamijkan isaga marka waxaan rabaa inaan fursadan ka faa'iideysanayo inaan u mahadceliyo dhammaan dadkii soo qaban qaabiyay barnaamijkan macallinkaanu iyo kooxdiisa waxaan leenahay insha Allah barnaamijka sida quruxda badan oo ku bilowday inuu ku soo gabagabo ayaan u rajaynaynaa insha Allah السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله وفرحنا عيارها ما أنت بلادي عيارها سجسوا وذا قريب قالن مريكان كندا اللي سجى يمد وحن لا كسر هذا ما شاء الله وفرحنا عيارها ما أنت بلادي عيارها سجسوا وذا قريب قالن مريكان كندا اللي سجى يمد وحن لا كسر هذا عياره ونحسن على كم. ومهد علينا يا دمان ومد صومالي سكوت من ماشى سبيشال دليرة يركوا عيارها haddaan dhalinyarada lagu guwaabin ciyaaraha meelal kale ay ka dhacayaan amgalaad inay arkaan dadka xulka qaranka Soomaaliya soo dheeri jireen ayaga laftirkooda samabdama xulka qaranka kamid ayaa meesha joogaan oo yaryar kuwa kalena xarajeynayna inay ka qayb galaan dadkii soo abaabuleen waa mahadsantiin assalaamu calaykum waxaan ku faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galno ciyaarahan qiimaha badan oo lagu qabanayo Minnesota macallinkaanu iyo dad badan oo odayaashii sportiga oo dhan wada joogaan waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa dadka martida nooga yimid meelaha fogfog waxaan ku faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galno ciyaarahan qiimaha badan oo lagu qabanayo Minnesota macallinkaanu iyo dad badan oo odayaashii sportiga oo dhan wada joogaan waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa dadka martida nooga yimid meelaha fogfog oo ay ka mid tahay Toronto waxaan leeyahay welcome insha Allah ku soo dhawaada waa idin taageersanahay marka hadduu Ilaahay yiraahdo kooxda ku guuleysana waxa way kulli tabaa maalmarin fiican baa loo ballan qaaday hawlo badan baa insha Allah hadduu Ilaahay yarna sugaayo السلام يا دمان سأوجدان ماشي واحد جوجا ضد إيجا هبون إنه هدلان سيدا ضد كان لجك أفرتون مدحي سلو على مع الخريدي مركا ولو نهاي thank you very much وحاب مهد وين له organization كسو أبابولي يا دمان عيارتود عرس حاجة وما ستهران الحمد لله سودا هذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم دمان مرتشرف كأضياشة قرن كصومالي معلمينتي قرن كصومالي دليردي كبد عقتة مرتشرف كسوق قلي دمانتين سلام يعني والسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعمر الله محمد علينا dhalinyarada koobka qurux badan soo qaabqaabisay Somali American Week iyakan aad u maasantiin waxaan jeclahay in dhalinyarada waqtigooda la siiyo anagana insha Allah waa taageereynaa waana ku maasantiin martida sharafta leh oo ka imaad gobolada ilaa Canada aad ay u maasantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh dhamaantiin waa in salaamay waxay ii tahay sharaf iyo ciisi maanta inaad kala soo qayb galo meeshan quruxda badan dhamaantiin dadka walaalahay isugu imaaday dhalinyarada u badan waxaan leeyahay waxa waa ciyaartu haydin macaato dad Soomaaliya inta la eeg oo dhaqankoodii iyo culture-koodii iyo ku jiro ciyaarayo isu imaanaya oo ka muuqda meel walba ay tagaan anaga waxay noo tahay sharaf bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan marka ugu horeysa aan u mahadnaqayaa ciyaartooygeennii hore iyo dadkii sportiga magaca ku lahaa Soomaaliya oo waqtigooda galiya inay dhalinyarada badbaadiyaan haddii nimankan raggan halka jooga aanay joogin waxa dhici lahayd caruur fara badan oo Soomaaliyeed xabsi bay ku jiri lahaayeen ama daroogay ku jiri lahaayeen ama dambiye kale gali lahaayeen laakiin waqtigooda ayay galiyaan maxaan ku raynay sameeyaan ama basketka ciyaari jireen ama kubadda cagta aad baan u mahadnaqayaa koobkan Somali American wuxuu socon doonaa ilaa July 4 waan maanta waa furitaankii marka aad bay u mahadsan dadka nagala soo qayb galay gabdha iyo bahalka insha Allah
kaanuu halkan waa inuu yimaadaa kaanuu dhanka kale waxaa goobta ka hadlay AJ Cawad oo u sharaxan duqa magaalada Minneapolis hadaladiisana waxaa ka mid ahaa bismillaahir rahmaanir rahiim marka hore maxaa jeclaan lahaa qof kasta oo ka soo qayb galay barnaamijkan inta ku mahad celiyo marka su'aasha ay u soo deganay maxaa radaa saddex oo wax oo muhiim ka ah runtii mid ka maxaa way dhalinyarada kaas aniga mid ii koowaad markii noqoto dhinaca maxaa radaa substance abuse ka iyo culturally specific programs iyo intii shaqo loo abuuriyo baa runtii aniga xoog saari doona midka koowaad marka labaadna maxaa way maamooyinka oo runtii isku dhibsan markii noqdo guriyaashii joogaan kaasna maxaa rabaa intaa wax ka xiriijiyo wax ka bedelo si aad ogtihiin anaga aad iyo aad baan ku dheganahay public housing and affordable housing guriyaashana hadda la dhisayana ma aha badanaa mid Soomaali ku degi karaan qolyaasha yar soo intii qolyaasha la badiyo insha Allah isku dayaya ka saddexaadna runtii waxa way ganacsiyaasha si ay ogtihiin ganacsatorka badana the business people in the city aad iyo aad u dhibsan yihiin policyyaasha la bedelaya markastoo waa la ku adkeenaya maayir hadaan noqono sanadkan maxaa noqonaynaa qof executive ah oo kaligiis wax saxiixi karo oo ka manax badan city councilka iyo dawladayaasha kale soo aad iyo aad maxay noo qabanaysaa wax fiican inta maanta mayor Soomaaliya inta helno insha Allah soo laakiin garabkiina baa u baahan soo aniga maxaa u ordooyaa duqa magaalada Minneapolis soo deegaanka Minneapolis maxaa weeye north side south side south east south west wax kasta oo border ka ah St. Louis Park ma ku jirto Richfield ma ku jirto Bloomington ma ku jirto soo maxaa weeye magaalada Minneapolis ay ku koobantay election ka waa November 2nd laakiin si awogta Soomaalida badana maxay codayaan early voting ka maxay bilaabanaysaa September 15th insha Allah laakiin aniga maxaa rajaynayaa dhalinyarada maanta meesha joogto waxay game-kii daawanayaan laakiin sanadkan waa sanadkiina maxaa loo baahan yahay taariikh la qoro taariikhtana waa qori karnaa laakiin qof kasta intuu ka caweeyo haweenkaas iyo maalintaas xasuustaan qof kasta way soo jafi karaan aad jafaan Soomaali markii la fiiriyo 20,000 oo cod baa ka soo bixi karto goolkiina maxaa weeye 50,000 soo cadaanka halaa kale waa ka soo jabsanayna ciyaarahani ayaa sanad walba lagu qabtaa gobolka Minnesota iyadoo sidoo kale ay ka soo qayb galaan fanaaniinta North America iyo qaybaha kala duwan ee bulshada